qonogta gaarka ah u tababaran ee ciidamada BSF ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku faahfaahiyeen dagaalka magaalada Boosaaso ee shalay iyo maanta ku dhaxmaraya ciidankaas iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland ee taabacsan hoggaanka dowlad goboleedkaasi isla markaana sababay dhimasho, dhaawac iyo baraka xoogan oo ka bilowday xaafadaha qaar ee dagaaladu ay ka dhacayaan. BSF ayaa ku dooday in labada maalin uu dagaalka socday lagu soo weeraray xarumahooda, iyagoo weliba iska difaacay ciidamada duulaanka ku ah ee ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana nasiib darro ay ku tilmaantay waxyeellada gaartay dadka rayidka ah iyo barakaca ka socda xaafadaha qaar ee magaalada Boosaaso. Waxaan aad uga xunnahay dhibta bulshadeena soo gaartay, runtii raalli kuma nihin, wixii saameeyana way qaadanayaan mas-uuliyadooda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee BSF loo yaqaano, isla markaana dagaalka kala soo horjeeda ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, waxaa warqadan ka soo baxday lagu sheegay in ciidamada BSF ay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darrada iyo cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday hoggaanka sare ee BSF isla markaana taabacsan hoggaankii dhowaan xilka laga qaaday ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Maamulka madaxweyne Dani waxaa ciidamada BSF ay ku eedeeyeen inay iska indhitireen baaqyada ka soo baxday ismada Puntland oo ay u dhiibeen garta si wadajir ahna looga doonayay inay u wada qaataan. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa sheegay in ciidamada BSF looga baahan yahay inay joojiyaan dagaalada halkaasi ay ku barakicinayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona dhinaca kale uu tilmaamay wasiirku inay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan hoggaanka xilka dhowaan laga qaaday ee BSF. Cumar Guxuur, Baahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.